كان مهمه الا ده يكون الا نقلو الا اركو ان اجران ايسن اهين كليه ضد ما اركن او بوكس كجرو او سيرتن ثينجز كليه سمين كرو باهيدي ايا اركس او جرتو يا انيغي او دالي هري هبين شقينيه 10 ييرز الى جرتو ولا شقينيه هذا واحد بدن قفسو مالي صح اسمي مركه وحا مركز السمايو انا وحا جواب واي الهي مبابريا الهي اسكبريا power of the ah ila huwa ijida waxa loo urday waxa way isbadal la sameeyay after 10 years wax badan ma sameen karo qofka markuu horumar rabo inuu sameeyo sideed oo sheedanka horumarka ma jecla run sheedanka yusu adeegsani bil aadanki ha bil aadanku ku soo maray so haddu san qofka heysan saldhig sida ilaahi subhanahu wax yaani ka ada ilaahi subhanahu taala waa tashad ma laha ha usan heysan waa way fududdah inay nici doonaan ku wadaan السلام عليكم اصحابتي سودوادا مقال عسب هذا عسب كوتين شانل كيغو مرعي وانا استاحو اما الناس احمد مانتا مقال كنوحو كمدي هاي مقالة ديني اما برنامج كيني ديني قلينتا مانتا وحنا لجوكتا افراح السعودي ما شاء الله مانتا ساقبتا بقى ديبا always busy ايه هاي مانتا ساقبتا ما شاء الله افراح السعودي انتوبي بان سمينانا كل بدد بدنو شانل كدابونا يوه بسيه قانين you know Facebook you make sala ga arka so ifrah so do mashallah wanda wa hinasteho ifrah sala imamta officially ila kasal muqdo mashallah mashallah so ifrah waxa maanta no sheegi doontaa qofka tiid xaga ka timiday background kaga and hududa maalin kasta maxaa ka kiciya waxa soo dhan inshaallah so maanta ahaan maxaa sameysa maanta ahaan business kaaga business badan baa kala wada I know you're busy all the time all of that mashallah no so bandig yeah mashallah again waa ku faraxsanahay inaan halkan kasoo muuqdo waa ku mahadsantaynaas waqtiga qaaliga siisay gurigaaga quruxda igu casantay mashallah and so aniga who I am right yeah Saudiya waa hortore aniga waxaan ahay dabcan inaan Soomaaliyeed and waan xusuustaa 1991 markii wadankii dagaalka u dhacay Muqdisho degnay so Muqdisho markaa kasoo tagnay Kenya soo marnay okay halkaas aan joognay dhowr sano okay kadib waxaan soo galnay Canada gorma ka hadal tan 94 okay yes. okay wow so long years of yes. mashallah mashallah yeah mashallah kubar bari baan dhahay mashallah reemiyalku waxaan mashallah ku dhalan gaaray ha sax weeyaan marka alxamdulillah ma aanta markaan nimaanay halkani dabcan waxaan ka bilaabay grade 7 grade 8 high school ki arwa ha okay yes. okay mashallah arwa jaamacadi hey. and then markaa jaamacad ka baxay alxamdulillah shaqo fiican baan helay oo sanay u qaatay inaan shaqo fiican helo dawladda kanina shaqo ka bilaabay okay laakiin it wasn't enough sidee nacam taa arta xaga ma ku joogsana na because dad badan baan moodayno marka jaamacada especially jaamacada markaa dhameysintaas sanad ba jaamacada dhigatay waxay saaranaysaa dimka dhalinyarada tahid jaamacada waxa ku xigi shaqo fiican and then anigu experience kaga waxay markaa shaqo fiican ah heli masha Allah it wasn't enough waxa islaha ma nolosh ma ba inta numa you know kaas wahdi tagmal and warqada ka shaqee wax waxay onaday to ana waxay niyadiga si jabisay ahad waxa tahay number cuz recognition maybe just to ada britor ka socotid meesha qof kale ma lagu bedelaya lama oranayo mustaxa waxay waxaynaysay qof kale ma qaban karo shaqadeedu qof kale ma qaban karo fulfillment majro sense of fulfillment majro so adigu bar nooshek sidebehed maxaa ka xibir government of canada dad badan ba you know done a position ka so maxaa ka xibir adi doorintan sababta ay tahay ani waxa aaminsanaa ilaa markaan yaraa ilaahay subxaanahu taala adduunka wuxuu inoo keenay ma aha kaliya innaga inaynu wax qabsano okay right nabiga kalee salaam wuxuu yiri waxa inuu khayr badan ha midka oo dadka people of service waxa ku eliya okay so yaraantayda dhawaan ogaa aniga kaliya inaan sameeyo markaa wax barta alxamdulillaah shaqo fiican aan helay now su'aashu waxay noqotay talo maxaan sameyn karaa so waxaan bilaabay community activist inaan noqdo okay so inaan dhalinyaradeena ciyaalka ku jira high school ka ku xiro kuwa jaamacad college ka dhigto okay kuwa jaamacad college ka dhigto aan ku xiro kuwa shaqaalaha ah sidii generation kan u soo kobciyo sax and then waxaan bilaabay inaan la shaqeeyo haweenkeena okay iyo gabdhaheena marka organization ka ah soo martay banana crush so program ku horeeyay oo aan bilaawnay youth ka waxaan lahaa Somali Canadian Youth Mentorship Program. Okay. Waa kii ugu horeeyay oo
2011 aan furnay sameynay oo ah free mentorship program. Okay. Dadku ugu horeeyay anii inaan kale muna abuu halkaan aad iyo aad uga salaamay walaashay muna maasha Allah aa bilaawnay ilaahi darti 9 to 5 ka shaqadeena ka soo baxno aan galin jirnay 2-3 hours. Wow. Ha every day. So Richmond High School ka bilaawnay and then hadhow to Westigan ka sameyn jirnay. Iyalka Soomaalida dhan oo Ottawa jooga dhan ugu furnaa. Masha Allah. Ha. Wali mu jira program ka? May unfortunately, laakiin Masha Allah markii ugu dambeysay Somali Center. Okay, yes. Ayagana sameynay matrishiya badan. Marka waxa rajaynayna mar qaar kood you have to pass the torch mu ogtahay. True. Ha. So shal sana sameynay program kaas. Ardayda ka baxda ilaa hadda we keep in touch. Waxa waa hadda ayagana intaas oo program ay sameeyaan. oo ayagana yaani shaqadii way sii wadeen inay community wax ku soo celiyaan masha Allah subhanallah wallahi ajeeb so that's the same and then waxaan bilaawnay and labada 2012 awakening conference yes and then I think tabanka ha haga banka bartay ha masha Allah masha wali ma sameeyeen horta awakening so wala wajoo wala waxa ugu dambeysay 2019 ha Ha, 2012, 2019, 7 years solid as a baby, mashallah. Mashallah, ha. Yes. Okay, mashallah. So, taas marka heshe na'am amal kaas, hai marki da man maha imik business ka arta anu mid uman gharana yakin kun wahba iskwata. Marka maha baddile community activist to business. Hagebe katumide, like, is baddil kaas. Yeah, so alfi an. So, shagada hadda ku shayga waha yed midka youth ka usamina. And then maxaa hadduu bilaabeen ala shaqeeyaa haweenka okay iyo gabdhaha ha so waxaan bilaabay organization kala dhaho Somali Women's Circle Network masha Allah yes waxaan aadi jiray International Women's Day go'da hay halka walaashay Naciima Cali aad uga salaamayo masha Allah Naciima ah saasaha waxa kamid ah Dr. Idiladan Saar Ilaahay u naxariisto ambassador Abiyan Farxiya Cali masha Allah walaalo badan ayaa soo qabanqaabiyeen so International Women's Day go'da at one time waxaan soo start 2012 adi aad oo gahelay a year later waxa position aan furmatay oo ah board member la ka noqdo okay so wala i soo bandhigay yes baan ir waan rabaa okay so halkaas marka it really sparked interest and an ogeen ama baahi aan an ogeen oo ah haweenkeena muhiimadda ay leedahay ko in la maqlo in la arko in ay jiraan aysan ahayn kaliya dad ma arkin oo box ku jiro or certain things kaliya sameyn karo sax ha so waxaan ka hadli jirnay and violence against women ka baynu soo ka hadli jirnay international women's day sanad kasta waxaan u dabaaldegi jirnay hooyooyinka that are doing it all haday tahay shaqada guriga haday tahay shaqada banaanka wax walba isku sameeynooya and recognition u sameeyay jirnay certificate siin jirnay masha Allah taasi maxay hadan igu sii riday 2015 waxaan daah furnay urur la dhaho Somali Gender Equity Movement. Hey. Yes. Oh, wow. Arta, the titles, the names are amazing. Hey. Thank you. Arta, so that one ha ku dhaafurnay Minnesota actually. Okay. Minneapolis. Maka wa Maraykan wayan. Maraykan Canadian. May wa Somali da haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan okay 10 hablood okay aniga iyo abaaye kale Saamiya Cabdi halkaan ka salaamay iyadana la Toronto ka Canadianka ahayn okay hablaha kale Norway inaan ka imaaday Saudi Arabia inaan Mareykanka laba gabdhood ka imaadeen inaan Muqdisho waa haweenka Soomaaliyeed isku tagay marka ayaa ka fikrad ayaa keenay su'aal fiican so 2016 ki waxa soo socday doorashada Soomaalida okay Soomaaliya ha so ma aqaan hadda ma qashay haweenka Soomaaliyeed wadanka hooyo markii la fiiriyo kuraasta adi aad daciif u tahay okay anu ma bay qani balaftiga gaadhay jirto waxaan say wakamaad wa adduunkoodan waxaan fiiriyo u yari percentage ka so anaga marka ururkaas waxa loo sameeyay waxa ahayd 2016 is the year adii karna ugu yaraan 30% haweenka inay qaataan seats ka the parliament okay so that was the whole thing 30% quota ayuu ku bilaabay okay in haweenka at least 30% ay helaan haga Soomaaliya yes okay was siyaasad Soomaaliya okay like haweenkeena waa haween adduunka dhan jooga soo tagay okay yes so that one marka aad daahfurnay again waxay i tusisay baahida haweenka ha so halka waxa iga soo baxay marka waxaan u ordayo intaas oo aan u sameeyay inay tahay ina community ga dhiso ay laakiin baahida ii soo baxday waxa waa hadda rati inaan sameeysid tangible contribution wax la taaban karo in dhaqaale la abuuro okay so that is where dhaqaalaha came about sidee su'aashaada hadda dib ugu noqono ahayd sidee activist uga soo tagtay entrepreneur u noqotay
there's a background story and that's the background story baahidi ayaan arkay soo jirto ya anigi oo daali hari habeen shaqeynaya 10 years ilaa gaato la shaqeynaya hadana wax badan qabsoomaan sax haa because koleba haa ambitious wana qon karta inoo maanta waan saaran kara nolosheed oo dhan waxa noqonay maxay da islaantere what's her name islaantere balyun may ta ta kale What's the name of that Mother Teresa. Yeah? Slanted the Mother Teresa. Ha, Mother Teresa. Yeah. But no, I don't care. I love to get like to what? Because you still need to pay bills, you know. When you need money, basically, that's what I'm trying to say. So, how can we get to me day and a sense of entrepreneurship? What kind of entrepreneurship? Yes. So that marka led me, the question now became, okay, clearly hadda waxaan ogahay haddaan rabo isbedelna adeena dhaqaale sameeyo xagee ka bilaabaa marka so that's a big question what tell us what we dine yes xagee ka bilaabaa so waxa sameey marka waxa marka sameeyo aan waxan jawaab u waayo ilaahay ma bariya ilaahay iska bariya power of the ilaahu wa ijida waxaan u urday waxa wa isbedelna sameeyad after 10 years wax badan ma sameen karo so adiga ilaahay waa kaas maxaa dhacay subhanallah maalin waxaan raadinayaa maran xirto hay soo dadkii yaqaan way yaqaanaan aniga markeenu leenahay kulan waad aragtay barnaamijyashay ka iman jirtay marada aan qabo waligay moolasho weyn ma aado hay haweenkeen local business keen ayaa u tagaa marada soo iibsan maray rajidii dhaqan maan ku warka oo ka marta ma wato usually inta isaan so waxa u tagay marka hawayoyinka ka iibsan jiray habaran oo saara saciid halkaan aad uga soo raaday ma okay ma sha Allah ha saara saciid u tagay maran raadinayay maradi markaan iibsaday waxay ku tiri habar yar waxaan leeyahay ganacsi kale haye wow ganacsi marka aniga wuxuu u yahay buzzword ha waa waxaan habay aniga sidee ka baryo haye ganacsi waa soo jeensada 360 degree sabay haye ee waramadri habar maxaa waaye waxa tiri habar yar I think waa jeclaan isaa mid kani why waa mid oo yaani online ah okay adduunkana maanta waxa dhan uu u socdo halkaas maadaama ay tahay online waaye gurigaaga adoo joogo ayaa adduunka dacaleys ka shaqeysanaysa hay wow hay waxay rabaan maxaad iibisaa waxay rabaan caafimaad isqurxin daryeel okay maxay ii raacis marka wuxuu ogeyd saa u jeclaa xaragada hay xaragada way tiri waligay waxaan jeclaa xaragada markaa xitaa rabaan marada maanta iibsatay waxaad u xiran lahayd faraantiga saacadii boorsadii kabihi imagine to kan kan hadda gudub haye hadda sidii noqoto waxaan u jeedaan ku sharaxanayo mashaa Allah waa tukankay mashaa Allah ya kabihi mashaa so alhamdulillah waxa rabri now tell me more ha what is it hadda rabna inaan sameeyo sidee xagee ka bilaabo ha so appointment ay qabatay alhamdulillah laba asbuuc kadib that's how full u ahaa tikal markayga haye markayga hore waan buuxay laba asbuuc oo kadib ugu horeeyay safraqadeeda waxaan ku kulanay ma ilaawi karo bridgehead hay ku yaala Carlingwood mall waxaas westiga aan tagnay waxa soo kaxaystay markay gabarkii nidiyana okay oo ila halka ka salaamay Stephanie la dhama sha Allah Allah kuma gabadha ma tahay noqotay gabadhii habar sahra garacsi u soo bannay okay so ayagu group amalay imaadeen saddex waxa ii sheegay right away aniga waxaan dhahay every day hadamka soo ka waxyaaba Ilaahay subxaanahu wa ta'ala oo shukriye kamid tahay because ilaahi wa bariyana a lot of times yet markay opportunity aan fursad qof walaana la wadaago waa ka sii jeensana subhanallah bas saddex waxay ii sheegeen company la aasaasay 2005 hay xagee laga aasaasay halkani otoban okay ceo gena waa nin muslim iraniyan basementigiisu ka bilaabay okay labo waxay dhahayaan maanta 200 oo wadala joognaa okay wow yes the third one that sealed the deal aniga yani class and hay markaas shanteena suuq ugu waaweyn waxa ku jira Kenya iyo Rwanda sheekadeena hadda xasuusatid inteenu Canada imaanay Kenya Soomaali yes Soomaali waxa tirada waxa lagu sheego maankaaga ayaa la kaashada wow tawli ma maqlin but okay there's a lesson for you yes maankaaga basically means miskaxdaada whatever lagu sheego so waxa il wow ganacsi ilaa Kenya gaari taas waxa ka dhigantaa adduunka meel kasta inaad gaarsiin karo waa business without borders ha ganacsi aan xuduud lahayn subhanallah hadda habeenki waxaan imaada guriga aniga oo dhagli qabta lahayn taawo qashay aniga khalsan hay dhagli qabta lahayn faraxsan alxamdulillah
waxa ugu horeeya sameeyay waxaad waan istiqaaraystay okay everybody ma hadda ganacsiga bilaabayo taas aan ku dhahaa okay laba ragacood ku istiqaaraysay ilaahay isku xir yes because saar ognahay adigana aad ogtahay subhanallah qofka markuu horumar rabo inuu sameeyo sideedo sheedaanka horumarka ma jecla run sheedaanka yuu soo adeegsani bilaadankii ha bilaadanku ku soo maray so haddu san qofka heysan saldhig sida ilaahay subhanahu wa ta'ala yaani ka adag ilaahay subhanahu wa ta'ala loo tashado ma laha uu san heysan waa fudud tahay inay dhinaci doonaan ku wadaan sax taas waa ilaahay u bariyay the only person allah la tashado waxay hooyaday macaan hooyo sheega waxay hooyo waxaan soo arkay waxay tiri hooyo waa kugu duceynay bilow maasha allah alxamdulillah sidii aan ku bilaabay ha ee markaa imisa sanadood afar sano yes marka bilaabay aniga integrity-geyga shakhsinimadeeda qofkaan ahay ayaa iga muhiimsan ilaahu billions ma la isiyo ma even karo wax aanan hubin inay shaqeynayaan soo cidna uma sheegin waa inta adiga aad adacsanaato dahaasa cidna uma sheegin afkayga xirta waa xusuustaa bishii labaad 2018-kii 28-deeda last day February aan soo galay cidna uma sheegin alaabtaan tijaabinaya ilaa iyo April 7 6 weeks aan tijaabinaya hooyo waxaad hooyo maan kula tijaabin waxa ugu horeeya marka tijaabiya waxa waaye goojadeena founder of life so waxa ugu horeeya tijaabiya goojadaana ahayd aan ogahay adiga iyo walaalo badan ay yaqaanaan maasha allah founder of life hooyo waxaad tiri kula tijaabin ilaahay amarka hooyo saddex bisha markay waday waxaad tiri hooyo sharoobada waxaan ka dareemay nafis kaz waa anti option maha subhanallah hooyo marka maxay ka wadaan nafis 15 years hooyo shan iyo toban sano waxay qabtay arthritis ama rheumatism dhahan soomaalida kor xanuun salaada jaraanjarta istaaga haweenkeena waxaa lagu leeyahay 45 waxay ka weyn waxay loo tahay caadi inaynu qabno kulligeen soo hooyo wax kastaa dhibi jiray saddex bisho waxay ku dareento hooyo nafis nice hooyo that's amazing continue that stimulation 3 weeks later hooyo salaadeedii awalka hore yaa alla yaa naf khaatiyan ka tagneen caadi inuu tuko taxarago iyadoo xaragoonaysa subhanallah saddex asbuuc daaris waxaa runtii aad iyo aad baay iidiri geliya oo dhahay imagine saddex asbuuc hooyo nolosheeda iska bedeshay intaas inta qofaa noloshooda wax ka bedeli kartay aniga maxay ii tafta ko ironk again were very common yes ironka qof kasta la hadlo ironka lagu yar maadaam cuntada cunaa ilaa hadda ma garan waa cuntada hay waka nutritious adiga lagu daayay adaa yaqaano labo macaanto alo istaag ilaa waaga yaraa I remember ramadaanta gaajo 2 hours intaas waa naga soona gaajo iyadoo hees wax ma cunin karo alo shay taagan dibiro alo shay soo ta alxamdulillah laakiin the biggest one aniga saameynta ugu weyn allergies ama xasaasiyad sambor since I was 16 aan qabay kaniini aan cunin jirso wax kasta intiba baa ilaahay subxanahu wa ta'ala uu iga waday maasha allah ha maasha allah so markaas aan officially waxaan sameeyay launch party okay dadkii asugu yara community-ga taban kasta ilaahay dirta uga shaqeynaynay alxamdulillah party aan sameysanay xaflad meeshii aan cunto ku cunnay so su'aasha la isweydiin karaa I don't know how to tell you where how are things going for me hadda marka maanta waan ka hadli doonaa bal waxaan doonaa inta aan ku soo yar noqono horta fountain of life dadkii la socda channel kay way ka arkaan you know routine-kayga badanka waan ku biiriyaa but even shampooga I think my favorite fountain of life imika waxaan my most favorite waa shampooga I think waa central banana magaca posha so taasid waxaan tijaabiyay imika in yar baa haray wali waan haystaa laakiin postpartum hair loss bay ku dhacay wax kasta sameeyo wada ila nutrition way fiican tahay no iron kay baan badsa laakiin postpartum oh hair loss waa wax common ah hormones kaga isbedelay tumo way ka dadanayaan bal laakiin wala isbedel badan ma ka dareemay shampoo gas hydration but timay ugu soo cishay and or not the timiga dadanayeen way ga yaraadeen igma joojin completely laakiin way ga yaraadeen drastically so shampoo aad iyo aad u isticmaaladku way dadkii la socday way ogihiin but fountain of life mashallah it's very good and I think 2018 markaas barana ahayd waxa has fountain of life because when tjabi aniga laftigeyga baan ka arkin am wax fiican taa markaan soo dhaafno shakada waxa iga cajibay horta one thing marka tiri adu waxa tahay qof very dedicated maha dadku badankana markay business bilaabo you know business is not easy dadku waxay arkaan imika faraxo xagga sportsada sidoo you know fakas noor soo live soo gaas laakiin shaqada ka like behind the scene shaqada ka qabna sidba ka farabada
and I think the key waxa نعم waxa muhiim muhiimada waxay imanaysaa marka waxan aan sameeyso waxa jeceshahay markay tahay because aday tahay business business manta kun waxba waxay kartaa oo ku lacagaysan kartaa laakiin what makes a difference is aday tahay waxa jeceshahay so that's one thing our story gaga aan ka dareemay and also imiko waxa tiri party ba sameeyay so a launch party ana wali taama sameeyay even though youtube imika sadac socda wala but laakiin muhiimada waxa ku jirta because You're making a statement. Wahaladhai to you and the people around you. Wahaladhai, I'm starting this business and I'm investing money because business ma bilaabi kartaa adigu lacag aan gelin, right? So lacagta ma gelinaya marka adiga iska dhaadhicinaya dadkan ku af jooga ku imanayna way ka dhaadhacsa maanta ifraax waa tan shaqadeedu. So that's also very important ka hadashe. I know what sorry intan ku jiro. Mashaallah, very good points ma anto warun. So runti markii aan party ga sameeyay now aan soo bandhigay waa runta awalka hore waxa ahayd aniga iyo ilaahay ba is ogeyn ha hadda adduunka dhan adduunka hore ma u sheegtay ha so taa waxay ku saareysa pressure ay markii hore ku saaray accountability ha ha mashaa so you can't fail adduunka waadigoo dadka hortooda ku dhacay dhulka madonaysid so aad u sii shaqeynaysaa taas waa dadku kula talaya marka wax sameeyaysaa dadaw waxay aaminsan yihiin wax kasta in la qarsado waxyaabo way jiraan nimco gooni ilaahay ku siiyo oo kale yes laakiin markay noqoto wax aad rabtid inaad dad badan uga faa'iideysid waliga pressure ka ugu fiican ku kufkoraya markay dadka dhan ogyihiin wax sameeyaysaa waa sax waa so adiga maadaama youtube ku jirta anagoo dhan waa ognahay so isha kugu heynaa arna so khasab ma aha party laakiin tayda maadaama ay tahay private business Definitely. قصدي وش مين ها؟ Yes ما عدته. لكن إن شاء الله 1000 كا وقد ما تقدرنا. 100K ها. إن شاء الله نقرسيه. وقد ما تقدر إن شاء الله من الله يكرم. إن شاء الله إن شاء الله. So مركز عصمي ما عدته. سؤال شو السويدين كانوا حوالي مركز إفراحي آخر سنة كذي ما حكوا غف صومي. ها. Yes. هذا السويدين إيمي كا. I'm pretty sure that fast forward video كده فيه. برا هاي وانكو ده جيسنا لا. Yes. So مركز عبلاوي still قبل متى أشغلين ويا. 9 to 5. Still today? May. Markaan bilaabay. Ha, wa ogeyta. 2018 markaan bilaabay. Dadaw waxa umalay markaa shaqada markaa garacsi bilaabay isla markiina shaqada ka tagay. Yes. I don't ever recommend that. Yes, thank you. Yes. Thank you because a lot of people back orani no 100% focused business kaga. No, your work will pay for your business. What come and ha. Jim Rohn oo ah dadka aan dhageysto. Yes. Wuxuu ku leeyahay your day job waxa waaye waxay ka qaadaysa marka wax u baahan tahay necessity-gaaga laakiin your part time business or your youtube your yes. side grind whatever yes. it pays for your fortune yes right yes. because eventually halkaas oo meesha la yeesay financial freedom laakiin so yeah hadda wax bilaabayso waliga part time ku bilaaba so waxa sameeyay 9 to 5 ka shaqada ka soo baxo 6 to 9 ama 6 to 10 speaking of commitment yes. every day 3 to 4 hours baba lahadba monday to friday 3 to 4 hours my business are getting jiray that means life kalamalihin hebelo kala sheeka kale meel hadii laga yar all the community event ya kulli waa u sheegay waxay ruuxa rabaa inaan dhiso waqti isiiya but you know that's also very important because dad badan markay business bilaabaan they just go with the flow but it is important when muhim inta schedule ala hatid And that's what I do with YouTube. You know, I said, okay, tadabaad ki sadex goor baan video dhigay. Waqti and week ay gana saaban organizeya. Waxay naftaadu karaso ma laf sameeyaan. You don't want to burn yourself. Maha, laakiin waa muhiim schedule. Waa baahan schedule planning, wax kasta qora like muhiim weyn because dad raatin meel ma fariisad. Waxay gasi cariisay dadka istaqfula bar YouTube comment bay soo qorayaan oranayaan. Fadlan subscribe higo igu dhufto maxay ada ilaahay ka baqasiin you think that's gonna work wow. you think that's gonna work no camera qaada wax dadka u soo bandhig oo faa'iido u leh ama ay tahay entertaining qosoli waxa dadku waxa laakiin you have to give the people a reason to follow you maha so but like schedule is very important so although I study during the week sadex saacadood baan siinaya maalin kasta in oo business cake aan gelinaya waxay doonta aan noqoto yes ma'am mashallah every single day maalin kasta ugu yaraan hal ilaa laba qof inaa ganacsiga u soo bandhigo okay that was your goal every day hi
speaking of goal markaan ganacsiga aan galay waxyaabaha meelku qorto waxay ahayd sanad ilaa laba sano long term goal insha Allah yes ina oga fariisto shaqada ka shaqeynaa from day one I knew waxa u socda inay tahay wa illa ina helo financial freedom kamarmo so that means shaqada ina galay waa yes ha clear goal la sameey ma aha you have to put your yes. your money where your mouth is better hand ma hayst the vision boards yes okay I'm big on that that's amazing wah walba vision board ka wasameystay bas marka maxaa dhacay and saturday sunday in a full time waxaan galin jiray my business so you don't have day off my askar gud gordan hey saturday sunday 8 hours was 16 hours wow and then throughout the week 3 to 4 hours I think waxaan galin jiray 35 hours so 16 hours labada maalmaha kala shanta cisha kalana 3 to 4 hours ay galin jiray so business consistency oo shaqo oo kale uma ga soo qaaday thank you haddan soo waday waxaan galinayay 35 hours full time shaqadana waa 40 hours so laba full time isku hayay hey ha bas maxaa dhacay markaa ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu dhahay dadaala annu waa idin la jiraa laba sano kadib maxaa dhacay subhanallah sa ogtahay march 2020 waxa adduunka dhan waasay covid-19 yes everybody waxa la guriga fariista mhm shaqa dadkii ganacsatada ah albaabada la isugu dhuftay yes no restaurant nothing mm-hmm. aniga maxaan gaaray june 2020 wiil igoo mid loowi karo bishaas kaliya waxa sameeyay $10,000 yes one month mashallah that's double waxaan ka sameeynaa dowlad shaqada ha email out to my manager so that opened your eyes yes. that was your proof yes madam ta waxa u shaqeynaa waka manager kaga email out diray hey waxa ku jira I want to resign how do I go about it because I know the paperwork here but I don't do what taqaan horay iga soo wacay soo naxsan wixii umalay covid-19 ina ku wareeray dad badan oo ayaga yaani subhanallah stress badan qabsadeen baa ila inta u dhimata una xariisto inta u xanuusan ka caafi inaga naga mangeliyeen laayna it's serious right well what serious dhacay adiga maxaa dhacay we saw wa ifrah is everything okay hey. so the good thing is he knew mar hore uu sheegay inaan waxa sameynayo okay I said yes my business picked up congratulations okay u ku deha yes ma'antu so as of july 2020 wa ka fariista okay few months later maxaa dhacay turkey and aday 2-3 months in a joge ahead awesome what the haga awesome 14 months man how about that everybody awesome I mean not time but awesome ka dhahan nagar ma soo noqon 14 months why manager iga dabaqeelinaya male hebelo iga dabaqeelinaya male waxaan taagay online thank you ma'am to one day my business musul istaagin every tuesday commission check ah hella commission check ay musul istaagin one week mashallah my business kept on growing my team kept on growing yeah. and that's why I highly recommend I know time ku soo socda I highly recommend dadka in a online business il gooni ku fiiriyaan that's the future yes ma'am that's the future of business ta ku biirin lahana anigu laakin imika because imika qof dad kasta wuu bilaabi karaa any business right laakin what makes the difference waxa weyn commitment adiguna waxa u triggerinaysa si business full time ahead or kale even youtube you know dad badan baa mooda youtube inta easy tahay laakin youtube laftigeega wax badan ma ka bartay imika aniga easy bay la noqotay laakin marka hore imagine camera oo sheekey laga yaraado that it was hard like anyway waxa iga dhaadhicsana I want to be a youtuber taba iga dhaadhicsan that's my end goal so adigu imsa gorba wallahi adigeega oo kadantay waxa gaabey jogsay ogtay imsa gorban doon inta youtube xiro like you can count imsa gor need iga jabta because you don't see the numbers so laakin waxa i push gareeneen waxa had duco badan horta markasta waxaan ku duceysanay ilaahay adey waxan khair ilaahay ii fuuday ada khair ilahay nadi you know like you know igu adkay so I can move on laakin waxaan isarkay maniga wado ana video duuba inaan waxay igu easy waxay igu noqotay aniga just pick up the camera telefoon kaga si qaata markaan baxay vlog waan sameeyaa but all that to say maanta wax kasta waa waxaan kartaa adey lacag tahayna there's 1 million other ways to make money you know shaqada maanta ka shaqeeyo I can apply to be a manager and make money like that balakin ma waxaan doonayaa maya you know waxaan doonayaa nolol purpose leh oo imika business marka la idii saw tiray ma aha 9 to 5 waa shaqada man 24/7 waa shaqansa balakin ma dareemi si daalka
because waxa jeceshay and it moves you, you know, it britala, you know, if frustrated wala magacaaga after you wala laga sheekeyn doona, you know what I mean? So jazakallahu khairan inta naso bandigtay, mashallah, your story wax ma ku beerini mashallah wa runtii wax rabaan aligana aad iyo aad kuugu hambalyeeyo uguna mahadcelin dhamaan walaalaha kula socda YouTube channelkaaga waa run waan ogaa markaa bilaabaysay yes yaani you push through it maanta with life changes nolol cusub ilmo yaani waan dareemi karaa shaqadaadi kale so really I thank you so much maanta because dad badan baa waxaad tusisay whatever it is haddii aad waqtigii gelisid consistency ama joogteenka la imaatid you know amalka maxaa ugu fiican wax kan la joogteeyo ilaahu ma ahaado wax yara waxa tusi in la sameyn karo sidoo kale isku xirneen hadaa hooyantay hadaa hooyo ahayn yaani wax ku celinayay aysan jirin so adigana roomaan la nootay waxa rabaa ku dhawaa hambal iyo thank you so much jazakallahu khair I appreciate it so waxaas asxaabtay inshallah all your contacts waxaan dhan oostanay soo digi adaa u haysin su'aalo as the comment section ka ku soo qora inikuna dada fikradina doonista ku birisin aad muqaalka maanta comment section ka noo soo qora xageel iga heli kara ma sha Allah xageel iga heli karin ha that's a good question YouTube wala gusugaya de you know that cuz I tell her all the time you would be amazing for YouTube but Facebook Speaking of YouTube, we do yes. have team kiga aniga mid la dhaho Opulence Empire Somali. Okay. Anaga waxa dhiseena waa empire boqortooyo. Ma aha ganacsi way dhaaftay. Mashallah. Ama waa movement waa kaado. Yes. Kaado beena mahay. So waa haysanaa laakin daa waxa way more training iyo business. Okay. Mid gooni iyo ah insha Allah future ka way soo socotaa. Facebook giga waxa way Ifraax Suudi Xasan. Sidoo kale business page ka waxa way Ifraax Essentials. Okay. Instagram waxa soo dhaanta inshaallah awesome Instagram Snapchat sayd in sheega meel aan heli karin male TikTok ma saha okujira of course I got TikTok mashallah allah mubarak jazakallahu khairan aniga mashallah wallahi wax badan ma maanta ka bartay your story inshallah wana soo noqon doontaan adey aad ma aha bye waxani wa inshallah see you later okay salaamayaal inshallah wana mardo maa salaama ofirsay channelkayga interviews badana hello like dadku intay subscribe kaygu dhufan so fadlan waqti qaat inta subscribe kaygu dhufatin oo ku soo biirtiin channelkayga hada mar hore la socotina fadlan notification ka igu dhufta waa kaas boqol kun garcia